هي سيجارك قاتك قبائس وكمديا وحوكلو كمديا هي إسراف المال وكمديا إلين إلهي وحو له لا تصرفوا إن الله لا يحب المصرفين إن المصرفين كانوا إخوان الشيطان معناه مصرف حق قذب المية وقاعد جيسن قنطن دولار قري كرة لقل ليه يكو قدنا يلعقت قاتك سيدرت وحاران مر هدي نين كان أوسن بأغين دروغان القورما دروغان ماذا هذا الأغانية نين كمركو وايو ما مركو هايس قاد كده مقالة مقدشة دولة واي واي بس وذيك رنبو الشيغي محمد سياد برا قادة ريدي يقول الله يقول بلاي واي ديوغي مركو قاد كريبي ايا محمد سياد برا إساغان قصوك عين وان ريدين اني مركا قاد كريبي اي مقدشة انجوغي مدينة انكو جب براك مدو تبكاي مدو بدقنين وحاصوب بلابطي وحلا يراد مقالة مقدشة بندو قاد كريبي حوغا القصو قليناي وحان كلان لجوغي قبر لا يقان مركب على يرادو دول بحنتا بنجي كشغيسا لجوغانو ايان لا شغيناي قبض داس همين والبقرقة دقادة لقوعوناي ساس ايتا مقالة دلو ديدو معنا قادكو فرنده كوباد محمد سياد بروحا اصوه واح لقوب بدل اوسان سمين بو جوجي سيدا عدو ولاد كان شغي محا عبدالله فرماجين قادك مركو جوجي لقو قاد حادة داني يوم محويري يوم ننك لا يرادو محويري عزا قادو كبلو دو فرنده إصلا رنوي صالي السناجي عين نينكي جبوتام يكبل عبط غاد كبلوت نيو غاد كان وافدنا وأم الفواحش ويه وأنا أم الفواحش الصومالي ويه قام راح ده عمل صومالي غاد بعنتا غاد كان واركن دبعت ذو جيستو إذا ما ذو جيستو هرمر لا أنت دبعت ذا دلك لن غاد كسوي إد كديرة ولاية مسحر بع الصعدة ما wax kala la socda lama yaqaan marka runtii dhibaatooyinka ugu weyn ee maanta taal Soomaaliya waa qaad ka weyn way laakiin habar gidir macnaheey gaar ahaan beesha Sacad oo ay diid ka dhashay hada waxay leeyeen qaadkii waa loo diiday sidoo kale macnaheey daangama duban karno you wrong laba meel oo maarkayse macnaheey aan ku kulmi karno ma jirto askarana la daba dhigay boolis ma shiri karno saasay leeyihiin marka shalay farmaajo markuu joogay way u hanjabi jireen laakiin hadda macnaheey tartiib ay u hadlayaan sabab haarta fiiri sideedaba waxa la yiraahdaa wixii waxaad qarsatid way ku qarsanayaan xabar gidir horta dhibaatadan dhan ayda sameys xasan ayda soo ceshatay ayda cid dooranaysa maal waa loogya waxaanu nagu filnaa roblaan nagu filnaa mugta oo loo bixiyay baahane abaayle baahane wax magac saasi u sameen robl fidnadiisa ayaa bart nagu filnaa ayaga iyo nimanka dareysal wasaaraha laga dhigay isku mid waay dad gaajaysan bay aayeen dareysal wasaaraha oo kala qabiilka ogaadeen la yiraado lixdinkii ugu dambeeyay dawladnimo nimankan habar gidirna lixdinkii ugu dambeeyay dawladnimo oo abdullahi ninka la yiraado muxuu ahaa Abdullahi Ciise ayaa ugu dambeeyay oo asigana dhibaato darteed looga reebay marka labadan qofood gaar ahaan habar gidir lama doonan lahayn sidaas darteed ayagii marka Xasan wiji ku soo hartan waxay isdhaayeen Xasan waa ku socon kartaan wax walba idin qaban doona Xasan waa ogyahay wuxuu had u reebanayo male aakhirkeen wuxuu rabaa inuu lugaha ka jaro bagnaha ka jaro laakiin waqti iyo fursad uu sugoya oo ayagu sugoya hadda ayagu waa u dhamaatay habar gidir hadda damaceed waa soo laabmay maalintii la yiri ka kaca xarada maxay ahayd dabdamiska hadda qabuuraan ayaga bixinay ogow waa saadiga sheegaysay oo lagu dilay Cornel Aadambeer lagu dilay ninka la yiraahdo Cabdi Qaydi iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa ninka la yiraahdo dhabanacas iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaa ninkii galmudu ka iimaanay oo qaadka soo degsanay shuluq muxuu ahaa magaciisa Saadiq John iyo Liban Shuluq iyo Haaf ma yadaa ninkii Haaf wey marka habar gidir hadaba ayda waxay fiiri niman baa waxay dhigi jireen rabbiow waxba ashan meena roob cirka maxay dhagax shabeelada oo sana gacanteedu way ka bixi doonta oo baraa way ka bixi doonta
marka inta way ogiin marka een ayadan wax bacshan maayaan marka dhibaatooyinka maanta taala oo Soomaaliya u taala waxay tahay sida la sheegay musiibo musiibo lagu daabay maanta Soomaaliya haysata mar hore musiibo haysatay dowlad la'aan dhibaato ayada marka qaladka Soomaali gasho waxay tahay isqabasho la'aan doonta marka la saaray kuwa hoos haday yiraahdo waa duleelinayna kuwa kor waxaa la rabaa noo inay dhaahan oo gacanta qabtaan ma dhicin habar gidir waxay dhaahdo doonta waa duleelinayna ikraan tahliil ay ku marmarsiyoodeen waxay ku marmarsiyoodeen qalbi dhagax xasan ninka la yiraahdo maxamed abdullahi farmaajo u shaqeynayo oo wadaniyadnimo ku jirta ayay iska rideen habar gidir warkeeday maqleen abgaalni inta aqalka daran way maqleen hadda dhibaatada haysata waxay tahay marka dhibkii ma ka baxayaan maya habar gidir hadda marka waxa haysata musiibo nin lix wiil leeyahay lixdiisa wiil iyo asaga shil ay galeen oo isbitaal la wada geeyay oo soo naaxay uu yiri wiilasheeda wax nool ma jiraa markaas la yiri laba laba ku nool afar aad dhimatay alxamdulillaah uu dhaaya ninkaas si u dhaaya alxamdulillaah afar wiilaba ka dhimatay macnaa waxaa la yiraahdaa musiibo musiibo lagu daabayay waay xasan sheekh maxamuud iyo habar gidir maanta waxay isku yihiin musiibo musiibo lagu daabayay isku yihiin wax ayaga ka naxayana male dagaalkii afarta bilood ah dhex maray adduunya dhex martay labadooda marka hadda dalka ayaga ka taliya labadooda way isku gaban yihiin waa laba musiibo oo la isku daabeeyo waay marka tanna mahad alla weeye inay xildhibaanada ay soo doortaan mahad alla weeye intay waxaa la yiri dhibka intuu kuu dambeyn lahaa ha kuu soo hormaro dheefta ha kuu dambeyso Soomaaliya dheefay u dambeynaysaa labadan reer waxba isku ceshan maayaan labada sano soo socoto wax la isku ceshanayo male dhabar toogasha dhacaysa dagaal hadda waxa loo gala la'yahay habar gidirna abgaalay ka baqoysaa abgaalna habar gidiray ka baqoysaa shaah cabe iyo shaah shub iyo aabe dadkaas nimika khatarta habar gidir aabe shaah cad maal dhihi jir ilaa hadda nolol iyo geer dhabarkaa laga toogta waa dagaalkii yahuudda loola galayay masar oo kale masar hadda carabta kale markay dhabarka ka toogatay galaabiib bay isku dhiibtay mugti leeq askari kasta masri ah waxaa la arkay dushi laga toogta dushi laga toogta gadaal laga toogta macquul malaha ma halayn ilaa carabta kale loo adeegsaday marka hadda habar gidir iyo abgaal iyo xulafadood labadan sano wiji badanaa la arki doonaa waana maslaxay noo tahay ayagoo soo diirdiiray gabfuurka ka soo jajabay oo dhahayaan war yaa noo talinaya war yaa war farmaajo bliis farmaajo dhahay maya maya hadda waa daalanahay hurda ayay hayso wicina dhahaya arki doontaa dhibaatada ay soo wadaan markaad cabirtid isteediyada doorasho la'aanta oo isteediyadii hadda wax walbay samayn karaan dagaal sokeya ka dhex qari kara mucaaradkii iyo muxaafidkii wada ma haystaan dhibaatada soo socota ka weyn waxa hadda soo waxa hadda aan dhex taaganna oo habar gidir iyo abgaal ay wadaan sax maaha dowladnimana maaha way sheekh qaasim xildhibaanna ayaa caawa lagu weeraray lagu afduubay kenya niman askar kenyaati ah oo soomaali la socotaa u galay waa xildhibaan xasan cabdinuur oo baarlamaanka soomaaliya u tartamay guddoomiyaha hadda koor oo kasoo jeeda stateka maryland baasaboor maraykan wata laakiin waa lahayn waaye markii waa la soo daayay iyo xildhibaan kooshin waxaana la yidhi dowladda ayaad mucaaradaysaan muushin ka dhana xukuumadda xamse iyo xasan baa wadaan marka ma arkaysa sideed u aragtaa in xildhibaano kenya lagu ugaarsado ee dowladda mucaaradku ah horta nimankan waa saan kuu sheegay wax walba way dejiyeen maalintii taakeya lasoo qabanayaybo taakeya asaa issoo dhiibay waxaas qabasha lama dhaho waxaa dadka la tusi rabay xildhibaanada dowladda awooday leedahay dalka dibaddiisa hataa waa aqli xumadooda waa tuu leeyahay ninka la yidhaahdo xamza hanloola soo tarxiilo nin muwaadina ameerikaana aqli xumadiisa hanloola soo tarxiilo waa aqli xuma mugta marka nimankan aqli xumadaas way qabaan way aaminsan yihiin taakeya lagu bilaabay oo been been ah oo la leeyahay wixii dibadda ku hadlasaana usoo qabanaynaa maxkamad been ah la saaray dadkaa lagu baqdin gelinayay waxaas waxba kama jiraan waxna ma qaban karaan marka dan baara ducaal ahaa soo maa
asigana wax yar u dhiman aan hadii run daaroonimada runta loo sheego daraad runta loo sheego hadaa waxa la yir 93 iyo kala arabtaan daaroonimada la idin ka saarabtaan soo cadeeya hadii kala baash way isaysataa halasna shaqeeyo isla shaqeyntay qaateen xasan waa og yahay ayagana way og yihiin meesha waxay rabaan marka dagaal xun in kismaayil isla galo daarood iyo wiil ka dhaxay loolana marka waxaas soo socda marka xildhibaanada haddii kadib lama qaban karo baashu mar hore waxay ahayd in dadka la caburiyo oo la soo qabto laakiin hadda wixii ma shaqeynayaan oo Kenya waxay qaadatay Mareykanka u sheegay in madaxweynaha jira loola shaqeyn karin uu yahay madaxweyne opening open the door ilaan gabadhu markay garoob noqoto Ingiriisku waxaa lagu yiraahdaa garoobtu waxaa la yiraahdaa Ingiriisku waxaa lagu yiraahdaa maxay ahay divorce window waa irid waaye window man window waa mid laga dhintay divorce waa mid la furay window waa daaqad marka ha daaqad marka niyo nimankii Xasan Sheekh Maxamuud adduunka heshiis lahadi wax bay ka halaysay Mareykan saaka wuxuu soo saaray qoraalkiisan u jeeday in Al-Shabaab soo laabanayso dhibaato xunna soo socoto Kenyan horey u sheegtay waa wax la isku ogyahay waxaa la rabaa maadaama shidaalkii loo diiday maadaama imaaraadkii iyaga wateen la dildilay oo hadafkii dhan la burburiyay Ingiriiska waxay rabaan in shabaabku nagu hubeeyaan shabaabka hadda waxaa la rabaa in la hubeeyo markay ay ka tagayaan waddanka Kenya oo kale hubka ay siiyaan Muqdisho labo maalin la lagu imaadaa la rabaa wax la isku ogyahay waay marka aniga taasaba noo dhaantayba nimankan waxay wadaan iyo shabaab runtii shabaab hadii tala lagu wareejiyo qarax ma ila sameynayaan inta ayaga qarax wadeen waxay ahayd talada inta loo diidan talada hadday waddanka la wareegaan hadda 16 bilood haye waa iyaga mugti laakiin waa run ayaga wax loo diidan yahay daraskay ku duulayaan dhul balaarsi ma dhaafayaan waa noola yeertay Kenya ay noo yeertay Ethiopia noo yeertay ayaga intaas taa lagu nacban yahay bas ma aha inay adduunka fiiri 2013-kii qoraalkii ka soo baxay UN ka fiirso wax ka cadaalad badan ma laha leeyahay dowladda Soomaaliya iyo shabaab waxa cadaalad badan baa leeyahay shabaab waa UN wax qiraya reportka 2013 shabaab laga soo saaray aqriso way qiran adduun waa la qiray inay cadaaladiin waa been Soomaalidan ayaga wax qasaya marka shabaab hataa hadday waddanka la wareegaan adduunka aaminsan inay cadaalad sameynayaan Sheekh Adduunka saas u aaminsan yahay reportka 2013 ka la fiiriyo Sheekh Qasim 2013-kii Sheekh Qasim kota kuna askari oo hal mal xuduudda Soomaaliya ka soo talaabay oo Itoobiyaan ah ma dhicin taariikhda inta loo geeyay hadda kor kota kuna askari oo hal mar soo talaabay Sheekh Qasim waxaan rajaynayaa qadka waa uu ka go'ay cilad baa haysata uu ka go'ayaa walaalayaal maadaama ma arkaysay macnihii hawlo fara badan ay nisugayaan halkaasi ayaanu ku soo gabagabeyn doonaa inta damacday inay istuudiyaan ka hadlaana waanu ka raali gareynaynaa fursad aanay u helin inta fursad u heshayna macnihii way mahadsan yihiin barnaamijyo fara badan oo aan qaban doono waqti badan baan heli doonaa maalmaha soo aadan insha Allahu ta'ala fursadeenu way ballaaran tahay istuudiya waa ku badnaan doonaa doodaha qof walba aan u furaynaa insha Allah soo diyaar garoob halkaas aan ku soo gabagabeynaa barnaamijkan hadda degdeg ah ee Xasan Cabdinuur iyo Xildhibaan Kooshin Kenya lagu afduubtay isla markaasna la haysan kari waayay hadda hoteeladooda jiifa muuqaalkan muuqaalka xiga kor hadii la kala qaato waxaan idin leenahay Firdowsan.